ahayd maalin kale oo taariikhi ah oo diiwaanka lagu qoray kadib markii maanta degmada Muqokori oo Hiiraan ka tirsan uu soo gaaray wafdi culus oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Misana uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen, qaybna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, mudanyaal ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudan madaxweyne waxaa la yiri nin baa lo'da magacyo u bixi jiray, lo'da magacyo u bixi jiray. Nin baa marka sac u dhalay, markaas uu yiri warniyow sac baa ii dhalay, magac baan u baahanahay, magac isi hal xaggo anigu aan sac ii dhali doono aan u reebtay, baan magac ka hayaayo, magacyo waa dhammaadeen. War hadda adaa wax ficdaa wax la bixi karee oo ereyada eribixinta samayn karee aniga xabadkiisiyo. Mudane madaxweyne adaa magacyada bixiye ree Muqokori magac u bixi maanta. Maanta magacay kaa rabaan, magacay dadka ku dhex galaanay kaa rabaan maanta. Adaw maatita xaqiiqa mudane way taahayee nimankani, nimanka ree Muqo macnaha deegaanka ree Muqokori muddana waa u taahayeen arrinkaas. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad, jeneraal Maxamed Siyaad allahu naxariistay oo madaxweynaha ka waa jiray dalabaadkaasi, waa jiray Maxamed Siyaad waa dhintay maanta adaa nool. Madaxweynuhu waa ku celinahay dadkan maanta magac u bee magaca kaala haraano. Muqokori aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad rabteen oo banaanka uga soo baxdeenna waa hesheen. Muqokori nasiib aad leedihiin, anigana nasiib aan leehay. Muddo dheeraad ku taamaysan inay degmo noqoto Muqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantay tahay 10kii Diseembar 2022, waa degmo Muqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Idina waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad heshaan ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamayay ayaan maanta Ilaahay waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada maad celinaynaa. Muqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudaha dhinaca uga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeedaa boblashinkii soo baxay inta uu la-eg yahay. Waad u jeedaa magaalada baaxadeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Prosesska wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiinaynaa, hadday tahay golaha wasiiradana marsiinaynaa. Insha allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa inuu ila tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan, gudoomiye iyo ku-xigeenadiisii maamulka degmada oo dhammaystiran inuu soo magacaaban ka sumaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul, iyo hadday ay tahay saldhigii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada. Maamul degmo intii laga rabayna insha allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in loo helaa rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada Muqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
waxaan rabnaa anaguna waxaan rabnaa idiin sheegaynaa waxaa rabteen oo soo baxdeen waa sheena labaan idinka codsaynaa anagana haddii lay raali ka noqdo codobka koobaad waxaan rabnaa shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhammaatay nimankaanu sidii riibiyay dhaceen waa la dhamaystiraa dadka dhamaystirtii waa qodob qodobka labaad waxaan rabnaa waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliinta lasoo maray adeerka amba abtiga la dilaa dadka la dhihi jiraa se soo dila dhihi jiray weliba nimankaa shabaabka munaafaqadoodu waa badantaha dhagartoodana waa badantahay waxay ka shaqayn doonaa dadka deegaanka inay iska hor keenaane qofti qof dilayso sharcigaa la horgeynaha in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa dila waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badanood ogtihiin aad deegaankan ku dhammaaday waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummaddaan inay sharaf ku noolaato xorriyaday ku noolaato ee wixii halgankii lasoo mara dhaawacaayo waxaa ka mid a isbaara in la dhigta deegaanadiin inaad diidiinna waa idinka rabnaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin guuleysta ballanteynu waa dal kooxuna ballanteynu waa deegaanadaynu nabad lagula naalooda haddii lay raalli ka noqdo annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaanka guud ahaan ummadda hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno si gaarana xermogu kori waa idinkaga warqabi doonaa idinkuna waxaan la dhahdeen soo dhoweyntiina marka aragnay lagu soo naqnaqday waa idinku soo naqnaqan doonaa haddii lay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.